ila ma ku dhari waxa soo dhun jiddi waa fayn marka waxa soo dhun waa fayn jiddi waxa soo dhun waa deeq qeesood iyo xub ibraad marka codka ka dhaxbaaraya ana keenay shaqadin wata okay adalka yidi horta jini bariyo beel daa su'aal ba ku weydiinaya wa ilaamin daahiro horta jini bariyo waxa qabaa lagu celiyo mise inaad ar waxaad nala kirsantaa in gabadhan iyo wiilkan ba cudurka qabaan oo gabadhan cudurka ninkii Itoobiyaanka ka qaatay isaguna inaad cudurka qabo laakiin dhinac hadar sidaad sheegisid waxa leedahay deeq ba cudur deeq ba cudur qaba xubbi waa nadiifa gurigi baan ku celinay inaad ero waa maan qurxaniya gabasho waxaad ka sheekaynaysaa dadka la yaabay su'aasha sax oo nadiifi gabadhu cudur ma qabtaa ninka hadduu qabo muxaadar yarka ku celinistiida horta waa su'aal fiican weeye horta daahir cali sooba wuxuu soo dhigay deeq geesood naagtiisii hore ayadoo afkeeda ka cadaysanaysa inuu deeq geesood xanuunka u keenay hadalka dhegaysta gabadhiisii hore baa horta keenta inuu ninkan xanuunkan qabo xubbi waa shakiday isbitaal bay tagtay dhiig ba iska qaaday kaadi ba iska qaaday waxaa laga soo waayay inaysan xubbi xanuunkan aydiskan waxaan aysan qabin ka soo baxday darwish adaan ku wadaayay garad okay taasi waa taas gadaalbay waxay xubbi samaysay hadalka dhegaysta gadaalbay xubbi waxay samaysay deeq geesood ba intuu soo wacay wuxuu ku yiri inaad aray xubiyey caqli ahaan iyo system ahaan naagihii soomaaliyeed waa i diideen magaalo aan joogo xitaa markaan shidaalka shubanayo shidaalkii baa loo diiday niyaho walaalle maqaaxi markuu galayo cuntadii baa la yidhahdaa you can have IDs no you can buy banaanka uu baxaa wallaahi billaahi tallaahi banaanku ka cuntaya afkeedu kaga hadla okay taas waa taas galdogo buu wacda ayadiis baa geed intay fuusay bay tiri wallaahi billaahi talaa inuusu galdogob soo gelin leel kasihii baa adar gacaliye baa jeerooyin fuulay sistamkii oo dhan buu xubbi u sheega ad xubbi waa maxaa ku taqaanaa walaalle waa gabar yaroo maskiina markaasi waxay tiri waa kaa beeninayaa inaadan cudurkaa qabin isa soo baar dhakhtar tag okay hornawad sistamkii xubbi markay beenisay oo deeq geesood aydiskii waa laga reebay baa wallaahi been kuma sheegay saaka waxaa soo hadashay naagtiisa hore ciyaalkii uu dhalay bay tiri walaal laga caliyo aydiskii baa laga hela darwish mudgal baastarkii ku dhala wasi ka fogow caruurtiisii inaadar jini bare dhaqan harti maaha waxayadaa soo hadashayde inaadar caruurta ka fogow ninkaas ha caruurta ka fogow niyow ninkan shan sano ka hor bay kala tagayshan sano gabadha furaye inaadar haddii kaadi hadda walaalle anigu caruurta ma caayin laakiin waxaan ku idhi gabadhii baa soo hadashay hadalka horta fahma gabadhii baa intay soo hadashay ba waxay tidhi walaalle ciyaalkaygii iyo ubadkii baa walaal la jecaliya inta isbitaal geeyey oo ka qaaday dhiiggii baa waxaa laga soo sheegay xanuunkii uu deeq geesood qabay hadalka fahma maxkamadda waxaan u yimid in buuggaa dib loo furo la yidhaahdo war caruurtii hore uu ninkaani gabadha ka dhalay baa xanuunkii aydiskii laga helay war hadalka si fiican u fahma soomaaliyey okay daahir cali gabadhii baa soo hadashay marka inaadar waxaan ka rabaa kaliya waxaa maxkamadda buuggan hadday furayso gabadhii ay soo hadashay waxaa la yiraahdaa soomaalida waxay tiraahdaa boqolkiiba sagaal wiilku markuu aydis qabo oo ilmaha uu dhalo boqolkiiba konton kuma dhacaan caruurta boqolkiiba afartan iyo xoogaana aydisku waa ku dhacaa
قبل أيضا صوحة شيء واحد تري إلمه أبد كي أنا وأنا هيستي أدق قصود إقدر لي أي دسكي بي قبام مرك محكمة بوجا سام فري موي ولا لجعلي نكان وح كلا أو مهمة ده هدا أنا وأنا صع إنه مجرتو سومالي ده وح لين هاي ورقبلو إسك إلى عليا حنوم كان دلاجة أي نكان دق قصود أي دسكا أوضه مهدو أنتاس سيدا ولا لدروش كرد okay now fury arta ordayr man has dayro codadka araadin sidoo aad baadaysa markay ahayd weeye bishi labaad 2023 ku waa marka codkaas ay go dhoranaysay sidaan xasuusto labaad waxa tagtaa february baad tagaysa 2023 ka weeye codku halka ka baar codadka ay sidoo okay waxa samaysa orta chiniyo hubi anaga cidnaga badisa ma jirto kolaan shaqsiin cidiga badisa ma jirto faylkeedo dhama gacanta ku haya صدح سنة كدواد حبي فعل كهبين كي حبي أيدا كيسود إنجليز كوت كي رير كتبابو الشرال كاروس كدعيو رير كاروس كوبر كأنه وصاب كأنه ود عينه بارتنا وقدم بيسي حد يدمنا وصلابتي أنا ونا بري جاسن ماشى سكجتي أرتا جيني بري واجي أنا واتشوك تبل داش تيك توك إن حبي أنا جا يدار على سو أي تيم نهاد هل كان لك يوكتي هل كان قبضة هيني anagu ii sheeg ii sheeg gacanta ku haynay gabadha ay anagu aan de halka inay yaro aanu ma aragtay aanu ilaalinay ahayd iyo horta caawo mid baad iyo dhinacna difaac baad kaga jirtaa dhinacna nin baad rabtay inaad caydidi caruurta horta caruurta halka inaga dhig horta deeq geysood haddaa ku dhaaratay inuu eedis qabo xubina way qabtaa ana taas caawo ku qiraya haddii xubi eedis qabto deeq geysoodna wuu qabaa because labadooda taramba isku tagay iyaga ingiriiska wada joogay iyaga reer noqday iyaga isguursaday ilaahay yaro cadaalad waxa weeye inta soo dhawaatid adoo ninkan daninba hadda aniga si gaar ah isla ku arka dadkuna way yaaban yihiin war xubi eeris way qabta ninkan eeris uu qabaan isku cilna waa dow caawa ana hawsha gelaya eeriska ninkan uu qabawad ku dhaarat xubina way qabta waan ku dhaaranna anaguna haddaa tiri ninka wuu qabaa ana waxaan ku leeyahay inanta xubi way qabtaa eedis oo weli labadooda iyada ka muuqata oo yaryaraatay oo dhuumnaatay oo waji yar iyo sur yar ka soo hadhay ma beemba gacanteeda isay noqotay fiiri khafiif chini bariyo inaad gabadha oo wanaag wado ay samaysay كبدن دبعت هذا حنون كوالد يعني أنيق إياه أنا برانج إيو دار على سوسة وكذا هذا النهاية وعيت لي دايرون إنك قات كأيتو بيان كهوا كشك سنة دايرو عكير محاد عاي وعيت لي نيو إنك أصلا لسه حذي إن هذا يرو وشك سنة يفك هذا نقطة عد كان داير باش ذي دار على سو عكير نيك مح مع مسوق وتجي وعيت لي إنك وأنا استشعر وشك سنة dirdhaw soo maaha meesha degto dirdhawaan isku barana ingiriisku yimi qaadkii waxaas u gada ilaa hadda fiiri deeq gasood ma ka baqaysa xubi oo tubaracaysa ilaa der deeq gasood cudurka uu qabo oo aad siilkeed yana wasa deeq gasood sawta oo baqaysid xubi aad u wordays waan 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 ilaa deeq uu qabo deeq was la qaadana uu qabo cudurka ee waxaan isla qaadan laanahay xubi ma qabtay way qabtaa deeq uu already uu qabo ii kaadi hadda darwish fiiri grad fiiri labadina hadana moqtay waxaa jira sabab cudurka waxaa jira laba qof oo antay wada kulmeen cudurka midna qaaday midna adeer gacal ilaahay ka badbaasay war waxaan anagu adeer gacal fiiri xubi waxa iska qaada dhigba iska qaada oo kaadiba iska qaada meel walba tagtay cudurkii waa waa ninka laagta cudurka waa qabtay dhageyso anaga waxaan kala tagtay gabadha programyada habeen dambaa ka dhigayna maxkamada intaa la waxaan rabaa inaan idin maqashiyo codkan hordhac waaye dhageysta wax yar baa idin ka maqashinaya انت كلام مردم بنيوسو فريا اوتشو من بقى دغيسينيا اني قبطه او صحياي واحد دباطه هيسد قبدان كل اخوانا ونفل غسين دغيسو دغيستا لا مره بقبق يبان سوا ظاهر انا وانت لما فهمتي مركز انا هذا رصدي عادي اهيت وحبي هانتي انا كسر نقدر ما فهمتي عندو في عندو حبي عايز طيب يا هذا هو كده ما تعرف شو الله كمان شو الله مي والله أكله لكن بدل عيب قصمها ما كمل ما كمل نمبر وان تيرو لا
حلال بأهد وحي نوانتا واي وانكو إريه لابا لبوف وريا لابا بلاد وريا لا فيو هذا وريا ندمان عاية وريا كالي بنوك وريا هاد بنوك نعصيته هالخابين إقبت هالخابين والله وبلا أنيقو حرام كل السيحة اللي يقات مفهنت أنيقو حرام كل السمي أو إسلام مركز كاتيق أيا اللي يقاتي you know لكن الحمد لله حلال بأهد وحي نوانتا واي وانكو إريه لابا لبوف وريا لابا باكي وحا عيشي لسي باكي عيدش كغيبا لاي نساس لواي ترى كورن ترى مش ما